وفد هجامين يو وسير كوسارت هرمرين تبيره سومالي لان احمد مومي سيد ايا مانت سوغاري مشروع بيريست دلقية بانك واتش عليه مشروع بيريست دلقية بيرها او اي وسارت بيره متسد حسناه كبيريس بانك واتش عليه ايا اه مشروع بلاران او كفر ديا بدن شنكون لح بقول او هكتر وحنا سنت كان اي وسارت كبيريس اللبا دلق او كلا اه قل يقامن دي وفد وسير كايا وحا قيب كاها شركد مال كشان ايسان مشروع و عبان كواتش على اولاغو مقعابو افريكان اكلي كالتر دفلومنتي جروب وحاني بان كواتش على كمال قشان ايان او اي دلقيو كبير ايان لباكون او هكتر وچيغا هوري اي مال قشيغا اي كو سامين ايان بان كواتش على فايدو ين كمال قشيغان ايا وحاي شركة دو كشيك تاي ان لبا بغل او قف لغا شقالي سين ايو ايو ان داد كاديغا ان كلاغو توابر ايو بيريست دلقيا دا اي هالكاسي كبير ايان وچيغا هوري اي مشروع عن بارا سابكا قبل كي قبلي ايا وسيركا كو هلنا يي سعودال كانيو كو يميد مشروع عبانكا واتش علي قبل كي قبلي وغو رينا وحال كاسي كهد لي او فافاهنكا بحيي مشروع عاني بيريست دلقية دكال دوان اي بانكا واتش علي ماريها بيريست دلقية دكال دوان اي بانكا واتش علي وحنا ويري هل كان اي نتشوغنا وحاوي مشروع اي بانكا واتش علي قودهان بدكا او كفر يا مشروع عن وحاوي شنكون يوليح بقلا هكتار مدة صدح صنع أي وزارة هرمارنت بيرو أي ودي قرشها أي وحكاس وصار يسوع بنك وشالة صنع كان وحاء نقضني لبض لك أو يسوق شيء رد لك جليدة وإمك أي نشجنا وقتي لجو سنة أي أو أي نو دلتي دون نسوا أي دونه والكابريشن هو كصعدة هل كان قريبنا نشجنا وحوي dalag qaybtan ka beerna dalaga qabadinka oo runtii saddex qaybood ama saddex sagshan aanu qaybinay sagshan joogno iyo qaybta iyo qayb kale qaybtan aanu joogno waxa weey 974 hektar Africa Agricultural Development Group waa shirkad Chinese waxaanay aad iyo aad in mudayim kugu shaqeynaysaa sidii eeyada u jaalo Soomaal gelin lahayd waxaanay beerayaan oo imka ay ku bilaabayaan 2000 hektar waxyaalaha faa'iido ee ugu soo horreeya ee aanu keenayna waxa weeyaan marka ugu horeysa 200 qof ka shaqeynaya mar labaadka marka ugu horeysa ee la beero waxa lagu toobarayaa beerarada jiid oo dhan sida ay u beeri lahaayeen geedka maanta waxaanu ku sugannahay waa banki wajale halkan oo aan maanta aan u noogu yimid wasiirka beeraha horkacaya shirkad ama investors ka socda dalka China waxa ay anigu kale shakhsi ah aad baan ugu farxay ka gudoomiye ahaan waayo Soomaalidu waxay tiraahdaa gamac wada jir bay wax ku goyn karaan kaligeen waxa ma qabsan karo mashaariicda ama baranka caynkana waxay ku fiican inaynu siino in dad company waaweyn caalami maalgashi ay ku sameeyaan saasana wax lagu gaari karaa adduunka oo dhan hadii aad la tago ee waxa lagu gaaray waxa weeyaan iskaashi gabagabadii waxa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland Ahmed Muumin Said waxana uu sheegay sa maareeyuhu sheegay bankani waa ban aad u ballaaran waana ban gudoomiye ay gacanta ku haysto dawladda Soomaaliland oo ay dawladdu isu leedahay asadki dawladdu weey waa hanti dawladeed dhulkani waxa wax ka hadda imika wax ka beera wax weey wasaaradda horumarinta beeraha go'aanka madaxweynaha oo wasaaradda horumarinta beeruna u eegmantay inaan fulino ayaa wax noqday inaan waddanka dibeed shirkadaha ay maal gashadaan oo sida shirkadan imika ayaan madaxa China inooga tabaday sida noo sheegay Cabdillaahi 200 oo qof oo shaqaalay qaadanayaan 200 qof shaqaalaha ay qaadanayaanna koo waxa laga fuliyay doonaa deegaanka ugu dhow waa guul soo heetay gobolka Gabeley waxaan geyn doonaa dibadda meesha maxaa banaaneed ee nagu tala galnay inaynu ilaa 2000 oo aduu 1000 iyo 200 ama 1000 iyo meelahaas oo hektar buu noqonayaa inaannu iyagana tusno marka waxaan go'aan wasaaradda horumarinta beero waxay maanta halkan aanu ka cadeynaynaa in gobol kasta oo ka mid ah gobollada Soomaaliland dulkii ay dawladdu gacanta ku haysay in shirkadaha caalamiga ah u fasaxayno maalgelinayaan si horumar ay shaqo abuur ay dadku u helaan waxaan u baahanahay aqoonta beeraha ee baranayeen dadkeen wax kala soo baxan taan baan horumar ku gaarinaa taan baan kaga maarmayna waxyaabahan dibadda inooga imanaya waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin warkurbaynta SBC mashruuca banka wajale ee gobolka Gabeley